waxaan u malaynayaa wasiirka ugu da'da weyn ee dowladda dhex fadhiyaana hadday ayaan wasiirkeenna hore haddana musharax madaxweynaha uu fadhiga intuu ka soo ordo igu soo ordo waa ka weynan marka waa ixtiraamka intaas waa ku haysta dowladda laakiin waxaan rabay inaan tilmaamo wax badan oo aan ka hadli lahaa waqtigeedii ma hayo runtii waqti badan haddii la heli lahaa tusaalooyinka aan bixinahay waxay ka mid ahay waddanka dhibaatada ugu weyn oo hayso waxay tahay guddoomiyihii akademiyadan aanu tilmaama waxay ahayd waxaa dhacay wax la yidhaahdo generation gap fac laba facood oo kala tagay dhexdoodiiba god baa ka samaysan isma af yaqaaniin waa odayaasha anaga oo kale soo haray iyo dhallinyarada maanta xilka waddanka sugaaya generation gap wax la yidhaahdo ayaa dhacay waxaan u malaynahayaa dad isu malaynaya inay waaweyn yihiin fawziya abikiraa ka mid a canshuur laftiisa ka mid a gaab baa noo dhexay weli aniga iyaga aabayaashooda lasoo qaraabtay oo aqan marka generation gaabkaasa waddanka yaal iyagu hadda waxay soo haystaan wax weynina hayaa weli marka dardaaran aan ku jiray waxa weeye canshuur runtii buugan uu qoray af soomaali khafiifa geeljirana maaha reer xamarna maaha meel dhexe oo af soomaaliga caadiga uu ku yahay oo qof walbu akhrin karo ayuu ku qoray oo ku mahadsanta marka u horeyso taas tan labaad ma aanan wada dhammayn laakiin akhrintan ku dheedheereeya oo jabdarada markaan fiirfiiriyo markiiba xuruufta aan kasoo qadqaataan wax badan ku fahmaya canshuur geesi geesiga tegay wey runta markay rabtaan anugu geesinimadaas ma yeelan karin mana heli karo sababtan waa idiin sheegaa jabtarka ugu dambeeya keliya markaad soo qaadatid wasiir waxaan u malaynhayaa geesinimadaa leh oo ka hadli kara waxa khaladka jira sheegaya isagaa iigu horeeya runtii waddankan sidee loo saxaa ma qabiilan ku saxnaa ma dowladnimaan ku saxnaa dhibaatadu la kulmo dhan uu arkaayo golaha wasiiradu waa uga horreeya waana uga dambeeya intaa u sheegaayo waa run oo jirta laakiin anigu reganimadiisoo kale ma yeelan inaan buug ku qoro bannaanka soo dhigo su-aasha weyn oo soomaalida maanta hortaal waxay tahay wasiirka waa hay-addii ugu sarreysay oo waddankan inay maamusho laga rabay min zeyla ilaa raskabooni su-aasha shacbiga hortaal uu wiilkeyga canshuur hor dhigana waxay tahay wasiirka yuu wakiilka yahay ma reer hebel alif waxmala way baash meelba ma gaarin meesha sagaashan iyo kowdii laga bilaabay ku noqotay haddii wasiirkii golaha wasiiradu reerkoodii uga hadlaayo reerihii kale ayaa u maqan ilaahay idinku dhaariya waa su-aal weyn buugan ka soo baxay oo noqonayso loo baahan yahay dowladda maanta jirta laga bilaabo inay arrintaas ka fikirto halkee anigu meesha waa imid ma reeraan u heeliyaa aan dhammayn 1% of soomaalida aan dhammayn miyaan u heeliyaa mis waxaan u heeliyaa qaranka oo aan mas-uul ka ah min raskebon ilaa zeyla waa wax jira khayr allah ku siiyo waa arrin aad ka tagta raad aad ka tagta waay wasiiradana dadnimada ina yeeshaan kulley aniga iyo walaashay waa ka soconnay meesha idinka idiin taal annaga waxaan leenahay dardaaran inaan sheegno waxa jira aan idiin tilmaan laakiin dadnimadii wax waddankan lagu socodsiin lahay idinkaa laga adra laakiin aysan noqon mararka qaarkood markuu wasiirka geesinimada yeesho wadani uu noqdo haddana inaan daaqadda laga saaran
sida daahir oo kale walaa runtii wax barashadu ku adkaystay wax buu waday waa ku tagay marka anigu ku dheeraan maayo waa kugu mahadcelinayaa runtii taariikh fiican baad ka tagtay waxaanu ku talin lahaa wasaaradda kuwa hadda maanta joogo dhiirada inay yeeshaano ay u soo jeestaan ay qoraan waxa ay arkeen wasiirkan waa wuxuu arkuu sheegay mushkiladda jirtuu sheegay su-aal taagan weeye marka buugga sheega ugu weyn waxay tahay taariikhda waa fiican tahay saaxiibadu la ciyaari jiray waxaad arkaysaa nin xadaari inuu yahay nin reer magaala uusan geel jiro ahayn asxaabtiis xataa wuxuu sheegayaa nin muusika garaaca oo saaxiib laha ma aqaan magaciisa marka waxaan idin leeyahay khayr allah ku siiyo raad fiicanaad ka tagtay runtii taariikhdan waa ku sheegi doontaa wasiiradan waa inay xasuustaan taladaa laga tegay iyo soomaalinimada uu sheegay canshuur in la xusuusnaado mar walba oo aanu nahay ummad qaran meesha u joogtee reer hebel iyo gobol hebel midna aan u joogin meesha waa tusaale cad oo na horyaal musharaxi madaxweynena waa na hor fadhiyaa dardaarankaasna adiga asxaabtaadu ay ku sii duureen intaa kadib anugu war badan ma lihi runtii waxaan u malaynayaa wasiirka ugu da-da weyn ee dowladda dhex fadhiyaana hadday ayaan wasiirkeenna hore haddana musharax madaxweynaha fadhig intuu ka soo ordo igu soo ordo waa ka weyna marka waa ixtiraamka intaas waa ku haysta dowladda laakiin waxaan rabay inaan tilmaamo wax badan oo aan ka hadli lahaa waqtigeedii ma hayo runtii waqti badan haddii la heli lahaa tusaalooyinka aan bixinahay waxay ka mid ahay waddanka dhibaatada ugu weyn oo hayso waxay tahay gudoomiyihii akademiyadan aanu tilmaama waxay ahayd waxaa dhacay wax la yidhaahdo generation gap fac laba facood oo kala tagay dhexdoodiiba god baa ka samaysan isma af yaqaaniin waa odayaasha anaga oo kale soo haray iyo dhallinyarada maanta xilka waddanka sugaayo generation gap wax la yidhaahdo ayaa dhacay waxaan u malaynahayaa dad ismalaynaya inay waaweyn fawziya abikiraa ka mida canshuur laftiisa ka mida gaab baa noo dhexeeya weli aniga iyaga aabayaashooda lasoo qaraabtay oo aqaan marka generation gaabkaasa waddanka yaal iyagu hadda waxay soo haystaan wax weynina hayaa weli marka dardaaran aan ku jiray waxa weeye canshuur runtii buugan uu qoray af soomaali khafiifa geel jirana maaha reer xamarna maaha meel dhexe oo af soomaaliga caadiga uu ku yahay oo qof walba akhrin karo ayuu ku qoray oo ku mahadsanta marka u horeyso taas tan labaad ma aanan wada dhammayn laakiin akhrintan ku dheedheereeya oo jabtarada markaan fiirfiiriyo markiiba xuruufta aan kasoo qadqaataan wax badan ku fahmaya canshuur geesigeesiga tega wey runta markay rabtaan anugu geesinimadaas ma yeelan karin mana heli karo sababtan waa idiin sheegaa jabtarka ugu dambeeya keliya markaad soo qaadatid wasiir waxaan u malaynhayaa geesinimadaa leh oo ka hadli kara waxa khaladka jira sheegaya isagaa igu horeeya runtii waddanka sidee loo saxaa ma qabiilan ku saxnaa ma dowladnimaan ku saxnaa dhibaatadu la kulmo dhan uu arkaay golaha wasiiradu waa uga horeeya waana uga dambeeya intaa u sheegaayo waa run oo jirta laakiin anigu rageennimadiisoo kale ma yeelan inaan buug ku qoro bannaanka soo dhigo su-aasha weyn oo soomaalidu maanta hortaal waxay tahay wasiirka waa hay-addii ugu sarreysay
ودن كرنا ما مش على جرب من زيلة إلى رسك بولي شو إيش شعب جهر تال وويل كي عنشور هرد جن واحد وزير يو وكيل كي مرير قبل ألف حمل هو باش مال بمجاري ماش اللي سجاش إني كودي لقب الله يكون نقط هذه وزير كي قاله وزير هذا رير كودي وقاه الله غيره قال يا أم خان إله يدن كداري وسؤال وين بوكان كصباح ونقول نسأل لو باهية دولة ما أنت جرتا لقب الله إنا أرنت أسك فكرت هل كي أنا وماش وائمين مريرا أهيليا أن دمين 1% of Somalis أن دمين ميان أهيليا مسوحان أهيليا قرنك وأن مسؤولك من رأسك بون إلى زيلة ووحجرة خير الله كسيو وأرن أكتك ترات أكتك توي وزير رضنا دبن مضى إنا يشان كل أنا جايو ولا شيء وكسع النماش إذا كيدي إنت أنا وحن لنا دردار إن شاب نو وحجرة أنا إذا إنت المان لكن دد نمادي ودك اللوجس عتسيل له إذا كلا جدرا لكن أي سن نقول مرك قارقود مرك وزير كجيسي نمادا يشوف وطني ونقوله هدنا إن تأخذ الله كسارة سيدا داهر وكله ولا رند وحبر شدو قات كيستي وحبه وذي وكتري مركا أنا وكل ديران معي وكل ما هاد علنا يا رنتي وتاريخ في عمات كتكت وحنو كتلين لها وزيرة كو هذا ما أنت جو ديرة إنا يشانو أي أسو جيست أي قرآن وحا أي أركان وزير كانوا وكو وحو أركو شاية مشكلة دي جرتو شاية سؤال تاقن وي مارك بوغة شاية وقوة وحيدة تاريخ دا وفي عدها ساحب ذو العيار الجري وهذا كذا نن حضاري إنه يارن رر مقالة وسجل جراء هين أصحاب تيس حتى وحو شيء نن ميوزيكا قراعة أو ساحب لا ما غن مجلس مركا وحاند الله هاي خير الله كسيو رات في عنات كتك ترمتي تاريخ دا هو كشيء جدون تا وزير دا هو إنا حسوستان تلاد الله جتگی یسومال نمدا اوشگی عنشور این لحسوس نادا مر ول با و آنون نه امت قرن میشه وجوده ریر هبل یا گوبل هبل من نه آن وجود میشه و تو سال عط آن هریال مشرحی مذاحونان و آن هرفنیا در داره کسنا هذی اصحاب تلوی کوسی